kulanti wacan wanaagsan dhamaan akhyaarta hawada ina la socotay ku soo dhawaada wareysi gaara oo aynu la yeelan doono wasiirkii hore ee maaliyadda iyo qorsheynta ee dawladda federaalka Soomaaliya mudane maxamuud xasan suleyman ama loo yaqaano cawil mudane ku soo dhawaaw TV-ga caalamiga ee Somali Channel waa dhowa hay'ad baan ugu ka mahadcelinayaa asxaabta Somali Channel fursadan waa dhowa mudane intaanan marka hore gudagelin wareysiga gaar ah oo aynu kugu talagalnay inaan maanta kula yeelano marka koowaad waxaan rabaa inaad dadka u iftiimiso ama aad u sheegto cawil waa kuma yuuse yahay cawil waa loo mahadsan tahay anigu waxaan ku dhashay Soomaaliya gobolka Mudug waxaan ku koray magaalada Xamar waxaan wax ku bartay Soomaaliya iyo Mareykanka waxaan ka shaqeeyay dalal badan oo aan bangiye iyo hay'ado kale waaweyn u shaqeeyay dalalkaas waxaa ka mid ah Saudi Arabia waxaa ka mid ah Switzerland waxaa ka mid ah UK waddanka Ingiriiska oo hadda heerkay ku nool yahay intii aanan dowladaha u bixin wadamadaas u shaqeynay waxaan u soo shaqeeyay bangiga dhexe ee Soomaaliya marka taariikhdeeda waxbarashada iyo shaqadu waa taa weey waqti dhow oo 2013-kii 2014-kii na waxaan wasiirka maaliyadda ee qorsheynta ka noqday dowladda federaalka Soomaaliya aan wax ka weydiiyo xilkii aad ahanatay wasiirkii hore ee maaliyadda iyo qorsheynta Soomaaliya xilliga aad haysay waxyaabihii aad ku soo saaidisay wasaaradda iyo waxyaabihii ku qabsoomay bal wax inooga sheeg aad baad u mahadsan tahay wasaaradda maaliyadda iyo qorsheyntu waa laba wasaaradood oo la isku daray culculus waxaanad ogtahay wasaaradda maamulka maaliyaddu hadduu shaqeyn dowladdu ma shaqeyn karto anigoo taaska aan baqaadayo oo xoogaal u ah waxaan xoog saaray inaan wax ka bedelo habkii shaqada ee wasaaradda oo markaa hooseeyey sababtoo ah dalku isaga muddo dheer ku jiray dagaal iyo shaqaal iyo dowlad la-aan arrimahaasi wasaaradda iyo wasaaradaha kaleba waxay ka dhaxleen shaqo hooseyn aad u hooseeya shaqadooda inay aad u hooseyso ayna tayo lahayn markaan tegayba waxaa arrintaasi igu kaliftay inaan dib u habeyn ku sameeyo habka shaqada ee wasaaradda alxamdulilah wax badan baa arrimahaasi iga hirgalay waxa la yidhaahdo BFM reform oo public finance management reform baan isla markiiba bilaabay in dib u habeyn lagu sameeyo oo horukac loo abuuro shaqada wasaaradda arrintaas waxay kala shaqeynayay hay'ada caalamiga ah World Bank iyo IMF iyo ay ugu horeeyaan oo xagga iga taageeraya xagga tagnikada arrintaasi si fiican bay u horgashay barnaamijkaas national weeyo ilaa hadda socda oo ku fiday dowlad goboleedyada ku fiday sidii loogu talagalay buu u horgalay una socdaa laakiin inuu dhammaystirmo waxay qaadanaysaa sanooyin kale 2-3 sano kale bay qaadanaysaa inuu dhammaystirmo waxaan ku faraxsanahay dadkii iga dambeeyey inay sii wadaa barnaamijkaas oo uusan dhiman istaagin waxaa ka mid ahaa dalkeennu wuxuu markii ay dowladdeenu dhacday dalkeennu dowladda wuxuu ka qabay deyman badan markii ugu horreysay waxaan hirgeliyey in adduunyada aan kala hadlo dadkii dowladihii nagu lahaa deynta sidii deynta nalo ka cafin lahaa ilaa innaga hadda dhaqaalahaynu ma kabcino ma aynu bixin karno deyntaas barnaamij wuxuu ahaa isagoona aada u fiican oo meel fiican isagoo maraya shaqadu iga dhammaatay waxaan aada rajaynayaa inuu isaguna sii socdo oo dadkii iga dambeeyey ay meeshii loogu talagalay gaarsiiyaan waxaa aan gaarsiiyey in ay la isla ogolaaday annaga iyo dadkii deymaha nagu lahaa in Soomaalidu xaq u leedahay in laga bedelo deynta in deynta laga cafiyo waanu isla garanay laakiin loo baahnaa in Soomaalidu tallaabooyin qaado ay ku kasabto deyntii in laga cafiyo oo ay meel barto cafigaas meel maro maxay ka mid tahay deyntaasi lagu lahaa Soomaaliya iyo siyaabtii loogu yeeshay haddaad wax nooga sheegi karto waa su-aal fiican dowladaha soo korayo inagoo kalaahay waa qaataan deymaha waxay ka qaataan hay-adaha caalamiga ah oo maaliyadda sida World Bankiga
ama international monetary fund waxay ka qaataan dawladaha donoriska la yiraahdo deemaha bixiya ama deeqaha bixiya labada way ka qaataan marka deemahaas waxa loo isticmaalaa inta badan horumarka wadanka jidadka wadooyinka airportada marka arigu hadda exactly deemahaas waxa loo isticmaalay korka kama hayo oo dawladdii maxamed siyaad baa intooda badan dawladdii bilateriga ahayd yaa intooda badan isticmaashay laakiin waa caadi oo dawladuhu waa kala qaataan deyn nasiib darro inagu deyntu waqti bay leedahay waqtigii ay lahayd oo ay ahayd inaynu bixinno iyada iyo korsaartkeedii baa nagu dhacay marka markii deyntu waqtigeeda ay dhaafto waxaa kaa xirmahaya inaad waddankaas deyn kala ka qaadatid marka waxaa nagu dhacday inaga hadda waddankeenu meesha u taagnaa waxay ahayd dunidii deymanka bixin jirta oo dhan deen bay nagu lahayd aanu bixin weynay oo aanu default samaynay sidaa darteed inaynu deyntii bixinno ama nala kacafiya maahane deyn kale ma doono ma aanaa doonan karin caqabadaas saynu u gudubna baan marka anigu wadahadal la bilaabay dawladihii deynta nagu lahaa iyo hay-adihii deynta nagu lahaa in deyntaanala ku leeyahay xal loo helo iyagiina aan u xaqiijiyey inuu situation kiigu noo cafiyayn hadda inaanu bixinno deyntii waa gartay soomaaliya xilli xun ay soo martay ilaa iyo dawladdii kacaanka markii ay dhacday 25 sano colaadii ah musuqmaasuq ka jiro dhibaato ba-an ka jirto adigoo ay ku curatay markaa ama markii ay ahayd dawladdii ugu horreysay ee ma aragtay federaal u hana qaada ama soo gasha ayaad ka mid ahayd dawladihii helay sidee bay kula noqotay xagga saameynta ama musuqmaasuqa wasaaraddaaduse luguma ku yeelatay waa su-aal fiican 25 sano oo dawlad la-aan iyo dagaal sokeeya waxyaabahaan ka dhexhalay waxaa ka mid ah maamul la-aan waxaa ka mid ah arrinta aad soo qaaday oo musuqmaasuqa corruptionka dunida marka laga hadlahayo corruptionka wadamada ugu liita baynu gallaa safka ugu hooseeya baynu gallaa waa nasiib darra arrintaasi marka waxyaabihii aan ku dadaalay bay ahayd muddada anigu aan joogay maadaama wasaaradda maaliyaddu ay maamulkii maaliyadda tahay in arrintaas inta anigu aan joogo aan wax ka qabto wax weyn baan ka qabtay wasaaradda waxaa loo yaqaanay in shaqo nadiifi ka socoto waxaan kalsooni badan ka helay dadka shacabka ah hay-adaha caalamiga ahna la shaqaynayay baarlamaanka kulligoodana waxay aqoonsadeen wasaaradda markii ugu horreysay inay ka socoto shaqo wanaagsan oo ka nadiif ah musuqmaasuq iyo corruption marka alxamdulilah arrintaasi arrin meel martay xagga wasaaradda bay ahayd waxaan markii ugu horreysay 23 sano markii ugu horreysay aan hirgeliyey miisaaniyaddii dawladda ay ku shaqayn lahayd dawladdii miisaaniyad la-aan ma shaqayn karto arrintaasi waa hirgashay iyaduna miisaaniyadda waa samaynay waa sharciyeynay waana fulinay innaga dhibaatadu in haysata ugu badani ma aha sharci la-aan waxa weeye sharcigaa la fulin marka alxamdulilah waxaan ku guuleysanay waqtigaa isaga ah in miisaaniyaddii aan samaynay oo la sharciyeeyey ay sidii loogu talagalay u socoto oo hay-adina ama hay-ad weyn ha ahaataa mid hala ahaato inayna hay-adina dhaafin miisaaniyadda intay ku lahayd mudane cawil eed waxaad aragtaa dalka haatan inuu ku tilaabsanayo doorasho ama ay u dhowdahay bila ay naga harsan tahay oo qura in ay dalku doorasho uu galo adiguna waxaad tahay siyaasi muddo xil ka soo hayay dowladda soomaaliya federaalka ah siyaasi rugcadaa ah maxaad hadda kaaga aadan doorashooyinka ama muwaadiniinta siyaasiyiinta isa soo sharaxaya doorasho markay jirto fursad waxay keentaa ah in dadku ay helaan fursad u helaan inay dawladooda doortaan iyagu oo dawladooda soo dhistaan waxaa hadda dhacayaa nasiib darro ma aha wixii lagu talagalay waa wixii ka badin weyday waxay ahayd inay dhacdo doorasho ah one man one vote wax loo yaqaana ama qof iyo codki taasay ahayd wixii lagu talagalay 2012 markii dawladda hadda jirtaa dhisantay in ay gaarsiiso dalka 2016 inaan lagu noqon baarlamaan lasoo xulay ee in doorasho la galo qof walbaaba codeeyo halkaas ay ka soo baxdo baarlamaan dadku doortay xisbiya tartamay barkaa ciddii ku guuleysata voodkaasna ay dawlad soo dhisto
arinta hadda dhacaysa waa wax aan ka fogeyn tii 2012kii maaha doorashadii qof iyo codkii maaha ha ahaatee still waa fursad isbeddel keeni karta anigu marka fursaddaas inaan ka qayb galo waa rabaa ilaahay hadduu idmo inaan doorashada ka qayb galaan rabaa oo murashaxa baan ahay isbeddel runaha loo baahan yahay okay inaad isa soo sharaxdo adoona hore xil uga soo qabtay dowladda soomaaliya maxaa kugu dhaliyey waxaan xoogaal u ahay dhibaatada dalka haysata ha ahaato mid dhaqaale ha ahaato mid shaqala-aan ha ahaato mid nabadgelyo ha ahaato mid siyaasadeed oo dalkii oo kala maqan oo kala fogaaday inta dagaal dhex maray laysdilay la kala guuray la kala irdhoobay aan helin fursad ay inta loo sameeyo dib heshiisiin ay isku soo noqdaan is aaminaan arrintaas mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh dowladda hadba markaa xilka haysa haddaan iyada la helin oo iyada la meel marinna waxyaabahan kaleoo ka hooseeyo oo ama ah security ah ama ah dhaqaale xumo ma kacayaan ma soo noqonayaan anoo marka xoogaal u ah dhibaatada dalka ka jirta isla markaas xoogaal u ah fursadaha jira oo lagu xakamayn karo dhibaatooyinkaas ay ka mid tahay dadkeenu yahay isdad wanaagsan shacab dhib ha dhacdo dagaal sokeeya ka dhacdhaco laakiin shacab dowladnimada jecel shacab bislaaday oo dhibaatadii ay soo mareen ka dhaxlay inay bislaadaan oo og dhibtooda iyo dheeftooda labadaba garanaya ay ka mid tahay dad badan oo inaga dadkeena ka mid ah oo ama waxhaysta ama aqoon leh inay dibadaha jiraan sugayaana dalku inuu dego say usoo noqdaan oo dalkooda uga shaqaystaan oo dalkooda dib u dhis wax uga sameeyaan anoo og inaynu leenahay saaxiibo badan oo dunida ah oo xaqiiqdii waxayna tari karaa haddaynu inagu waddada fiican qabsanno waxaasoo anaa xoogaal ah bay igu dhalisay inaanan ka maagan inaan ka qayb galo fursaddan hadda soo socoto ah doorashada 2016 marka waxaa ulashadada weyn oo ay tahay uga qaybgelayaa inaan dalkayga u adeego sida hadda aan ka shakeynayay anoo wasiira aan wixii aan qabtay yihiin wax la taaban karo haddii aan jigadaa jiga ka weyn qabtana wixii aan wasiirada ku qabtay wax ka badan baan qaban karaa dariiqii aan ku qaban lahaa iyo fursaddiina wa ay muuqdaan waxay u baahan tahay qof shaqadana garanaya daacadna ka ah oo ammaano leh bay u baahan tahay inuu ka soo baxo doorashadaas waxaan isku tirinayaa inaan inaan ahay qof kuwaas ka mid a kuwa shaqadana u jajaban garanaya daacadna ka ah oo ka xalaala corruption iyo waxyaabaha leynu ku aadeeyo oo masuq ummaddeena madaxdeena lagu aadeeyo waan muujiyey waqtigii aan wasiirka ahaa waan muujiyey waxaana waanigu kulahaa waxaa kalsooni ka kasbay shacabka baarlamaanka hay-adihii caalamiga ah nala shaqeynayay intaba waxay aqoonsadeen shaqadii nadiifka ahayd oo wasaaradda ka socotay mudane waxaad aragtaa ama shacabka soomaaliya ay isweydiinayaan inay u baahan yihiin madax daacad u ah dalka iyo hoggaanka qabashadiisa caqabado waxaa jira ah dhibaatooyin xagga dalalka dariska nala ah inaga haysta sida hadda kenya iyo ethoobiya adigoo ah musharax maanta jecel inuu isu soo sharaxo ama xilka madaxweynenimada qabto waxay dadku isweydiiyaan muwaadin daacad u ah ama garan kara siyaasadda ay la damacsan yihiin dowladaha deriska la ah iyo beesha caalamka sidee baad aqoon isleedahay waa ku maarayn kartaa labadan dal ee soomaaliya caqabadka xaggooda kaga imaanaya ama inay dhisanto looga baqayo inay diidan yihiin sidee u kala maarayn kartaa labada dal uguna bedeli kartaa xiriir caalami ah ma aragtay heshiis ama inay soomaaliya u hirgasho dowladnimadeedii ama cududeedii dib ay u hanato muddadii aan shaqaynahayay oo wasiirka ahaa waxyaabihi aan ka faa'iday waxaa ka mid ahaa waxaan xiriir la lahaa dowladaha dowlado badan oo inala shaqaynayay alaqaad in lalahaa baan xiriir la lahaa ama mid dhaqaale ha noqdo ama mid siyaasadeed ha noqdo waddan
marka adduunka xiriir la leeyahay xiriir la leeyahay wadan kastaa uu ku qasbayay inuu dowladaha adduunka xiriir la yeesho. Kuwa ugu muhiimsan waxaa weeye kuwa uu dariska leeyahay, wayna kala maarmayn. Dowladahan dariska nahay marka inaynu xiriir wanaagsan la yeelano waa ku qasbannahay, innagoo danahayna ilaashanayna oo aynu isu dhiibaynin oo hadda aan dhul aana siinayn ama dad siinayn, haddana inaynu xiriir la yeelano waa ku qasbannahay, ha ahaado xagga isu socodka, ha ahaado xagga nabadgelyada, ha ahaado xagga tradingka iyo beecmisharka. Waa muhiim, lama kala maarmo. Ilaahay baa isku bogcad adduunkeena ka dejiyey. Xuduud aada u dheer baynu labada wadan hadda aada carab dhowday, labadaba laba xiriir aada u dheer baynu waxaynu laleenahay xuduud aada u dheer. Xuduudka aada u dheer oo ka sokow dad Soomaali ah oo ethnically Soomaali ah ba labada wadanba degan oo labada dalba isaga gudba. Marka xiriirkooda muhiim buu inoo yahay, isla markaas inaynu inagu danaheena dhowranno waa waajib dowladda saaran. Marka waxyaabahaasaan isha ku haynaya, waxaan isha ku hayn doonaa insha allaahu kow, inaan danaha dalka iyo dadka dhowro; labo, in si inaga dalkeena danihiisa ay ku jirto aan calaaqaad la sameeyo dowladaha sheeyaha ama ha ahaadeen kuwa dariska anahay ama ha ahaadeen kuwa aynaan dariska ahayn. Marka lagama maarmayo in adduunka lala dhaqamo, lagama maarmayo dowladina kama maaranto, inana ka maarmi mayno. Laakiin sida loo dhaqmayaa waa inay noqotaa si qorshaysan oo siyaasadaysan oo adiga danaha ku jirto. Aan usoo noqdo markaan dalka gudihiisa, waxaa ka dhacaya shirar kala dugdugan, marna lagu qabtay Garoowe 2 iyo Garoowe 1, mar lagu qabtay Kismaayo, mar Muqdisho ka dhacday. Haatan markii ugu dambeysay waxa uu ka socday Baydhabo ama dowladda Koonfur Galbeed, shirarkaasi dhacaya ee madasha qaran looga hadlaya ama hoggaanka ayaha dalka looga hadlaya, sideeba u aragtaa adiga? Shirarkaasi waa muhiim haddii sida loogu baahan yahay loo maamulo oo aan la qalloocin. Shirarkaasi waa muhiim. Kuwii hore oo aad tilmaantay Garoowe 2 iyo Garoowe 1 iyo waxay la halmaayeena waxay ahaayeen, waxaa ka soo baxay waxaa ka mid ahaa dowladdii 2012-2013 la dhisay. Kuwa hadda socda oo haddeer maanta ka socda Baydhabo, kuwii ka horreeyay oo ka dhacay Garoowe, Muqdisho, Kismaayo, shirarkaas waxaa qabta kooxda loo yaqaano madasha madaxda qaranka, waa madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada oo isku jira baa qabta. Waa shirarka loogu talagalay inay diyaariyaan habka ay ku dhacayaan doorashada 2016 iyo dariiqii loo mari lahaa. Way socdaan, waana fiican yihiin. Waxaan qabaa inay ilaa xad geddi socodkooda uu yahay meesha loogu talagalay uu marayo. muhiimadu waxa weeye, laakiin wax walba waxay ku xidhan yihiin natiijada aynu ka rabno doorashada inay kasoo baxdo. Natiijada aynu ka rabno doorashada inuu kasoo baxdo, ogow 25 sano lasoo dhaafay, dhowrkii sano markii la joogo barbaynu dowlad dhisaynay, dowlad inoo hanaqaadayna ma jirto. Waxaynu ka sugaynaa oo shacabku ka sugayaa doorashadan 2016 dowlad hanaqaada oo ay hogaaminayaan madax Soomaaliyeed oo aqoon dowladnimo iyo daacadnimo iyo aaminnimo isku darsatay, baynu ka sugaynaa inay kasoo baxdo. Labada kun iyo labaatankana ay gaarsiiso doorashadii hadda baaqatay oo ahayd qofii codki, insha allah oo ay noqoto tarimid markii ugu dambeysay oo lasoo xulayo baarlamaan ee aan la dooranayn. Marka waxaa ka muhiimsan shirarka hadda dhacaya waxa weeye, waxaa ka soo bixi doona shirarkaas waxay dhali doonaan oo ah dowlad hanaqaada oo dadka Soomaaliyeed ku kalsoon yihiin, oo ay hogaaminayaan madaxda aan sheegay, madax aan corruption lagu tilmaamayn, madax aan lagu tilmaamayn eex iyo qabiil iyo inay dadka u kale ahaato. Musuqmaasuqa aynu ka cabanno, dadku waxay moodaan lacag kale inuu yahay. Waxaa ugu xun midka loogu kala eexdo dadka ama qabiil ha loogu kala eexdo ama degaan ha loogu kala eexdo oo dadku ku kala iroobaan oo kusii kala fogaadaan.
marka runtii waa fursad kale oo dahabi ah 2016 oo aan rajaynayno in sidii kuwii ka horreeyay u baaqsadeen aynu u baaqsan 2012 dowladda la dhisay waxay ahayd dowladda ku meel gaar ahayn wax badan qaban kartay oo dowladdii ku meel gaarka ahaa ayna qaban karin fursadaas ma hirgelin sidii loogu talagalay uma hirgelin waxaana ku dhaliishaas leh dowladda hadda jirta oo dhalatay 2012 waa ka xumahay qaarkeeda hore aan ka mid ahaa ku meel gaarnimada in laga baxaa waxay noqon kartaa midi laba af leh haddaan si taxadar loo maamulin midi laba af leh waxaan uga jeedaa dowladda aan ku meel gaarka ahayn waxay geli kartaa adduunka la geli kartaa heshiisyo caalami ah oo dheerdheer oo waqtigeedu dheer yahay qiimahooduna culus yihiin heshiisyadaas haddaan dowlad lagu kalsoon yahay oo musuqmaasuq iyo wadanimo xumo ka dheer haddayna maamulin waxaa dhexgeli kara heshiisyadaas waxyaabihii musuqmaasuq ahaa hadda aynu ka hadlaynay baa dhexgeli kara waxaa dhexgeli kara dana shaqsiyeed hadday taasi dhacdana waxaa lumaya danihii dalka oo heshiisyadaas saameynayeen baa lumaya marka dowladda aan ku meel gaarka ahayni marna waa fiican tahay hadba say u shaqaysay ku xiran tahay haddii aan si taxadar leh aan loo maamulin oo dad lagu kalsoon yahay ayna maamulin oo dalka aynu tilmaanoyo ammaanada iyo aqoonta lahaa ayna maamulin waxaa ka faa'iidaysan kara dowlado shisheeye heshiisyo shisheeyaha ka faa'iidaysan kara marka arrimahaas hadda anugu waa dhicin ma lihi laakiin waxaan ogahay inay dhici karaan oo ka dhici karaan dadka madaxda ah oo musuqmaasuq lagu tilmaamo waxaad aragtaa haatan inay ka harsan tahay doorashada muddo 2 bilood ah ilaa welina dalka kama muuqdo saasaan ay dalku u socdaan doorasho inay dhici doonta ah ama siyaasiyiinta ay isu soo sharaxeen ama mandatekoodii la fasaxay uu madaxweynuhu fasaxay iyadaasna maxaad ku tilmaami kartaa waan ogahay shaqada hartay hadda iyo muddada hartay xoogaa inay iskhilaafsan yihiin oo aada boodid shaqada hartay inaan lagu dhamayn karin muddada hartay 2 bilood waxaa dhici karta marka malayn mayo in rasmi ahaan muddada loo korinayo laakiin waxaa dhici karta inay ku jiitanto 2 bilood ka badan inay ku jiitanto muddadu oo ay 3 bilood 4 gaarto waxa dhici kara wey waxaana keenaysaa taas shaqada culayskeeda iyo muddada hartay yaraanteeda waxaad aragtaa maamulada markii la fiiro sida hiiraan iyo shabeellaha dhexe inaysan weli dhisnayn doorashadiina 2 bilood ay ka dhiman tahay halka maamulka khaatumana aanan hadal ka qaad iyo wadahadal uusan ka jirin maamulooyinkan kale ma aragtay ay ka dhiman yihiin dhanka kale somalilan inaysan wadahadalkii iyo xagga doorashooyinka 2016 ka dhacaya inaysan ku jirin maamulooyinkaasi kala dhiman maxaad adi aragti ahaan iyo siyaasi ahaan ku tilmaami kartaa waa kala duduwan yihiin aad bay u kala duduwan yihiin masalan somalilan way ka duwan tahay kuwa kaleo aad tilmaantay khaatuma waa ka duwan tahay kuwa kale oo masalan hiiraan iyo jowhalada dhexe somalilan iyo waaba diideen oo sistamka kuma jiraan way iyaga sheegtay inay dowlad gaara yihiin hamigooduna waa inay dowlad gaara noqdaan marka sistamkan isaga ah somalilan ahaan uma jiraan dadka u dhashay waqooyi waa ku jiraan oo hadda dowladda hadda isana waa ku jiraan wasaaradaha waa ku jiraan xildhibaanada waa ku jiraan laakiin intantigan la yidhaahdo somalilan iyadoo si toos ugama soo qaybgelin doorashadii 2012 ugama soo qaybgelin tanna diyaar u ahaa inuga soo qayb galaan shabeellada dhexe iyo hiiraan muddaa lagu mashquulsanaa in dowlad goboleed loo dhiso arrintaas waa socotaa laakiin weli ma dhammaystirmin waa ogtahay khilaafaad daakhiliyihi way iska jiraan waan rajaynaya inay dhammaadaan oo muddadaan hadda 2 bilood ka hartay doorashada inta ayna dhammaan inay dhammaadaan waan rajaynaynaa khaatumo dowlad goboleed ahaan looma aqoonsano kama soo qeybgelin ma aqaan hadda ka bacdi wax dhici doona 2 bilood hartay wax dhici doona laakiin ilaa hadda dowlad goboleed dowladda dhexe aqoonsatay oo saf ugu jirta sida dowlad goboleedyada kale ugu jiraan inay doorashada ka qayb gasho ma aha marka sidaasi u kala gegedsan yihiin
واتاه هاتان فرصدة كاغا ادن اي سومالي جنال اي كسين اي سو اوغو دنبينتي محا دادكا كداوانا يا اما كدقيسان اي اد هاودا امارين لحيد مركا اوغو هريسا وحان لأي هبل رمضان بالوشرا دادكا سومانا سومالي سوان كان الله كاقبلو الله لو اسهلو وحان هبا انبضانا ايا كميده اينا اي اسو اي دعكو تحتا وحكو افرانينا حيسان taas marka laga tago waa fursad kale oo soo martay Soomaalida waxaan aad iyo aad ugu rajaynayaa fursadaas inay ka lumin oo dowlad Soomaaliyeed oo istaahisha dadka Soomaalida oo dhiban oo wax badan dhib badan in laga qaado u baahan inay ka soo baxdo rajaynayaa inta ku mashquulsan doorashadaas iyo inta aan ku mashquulsanayn intaba waxaan ugu baaqi lahaa inay waxay gelin karaan awood ah waxay gelin karaan geeddi socodka doorashadaas iyo natiijada laga soo iyo inay geliyaan inay ku dadaalaan inay doorashadaas ay fursadaas ay marka Soomaaliya ka baaqaan waliba waxa xil toosi ka saaran yahay inta officially rasmi ahaan ugu magacaaban inay doorashadaas maamulaan oo ugu horeyso madaxda madasha qaranka oo hadda fadhida bay dhabo oo ay ka mid tahay guddiyada doorashooyinka oo la magacaabay ay ka mid tahay madaxda dhaqameedyada xulaya delegatiska soo dooran doona xildhibaanada oo ay ka mid yihiin delegatiskaas laftooda la dooran doono la xuli doono wufuudda delegatiska wufuudda ama delegatiska oo ay ka mid yihiin xildhibaanada la dooran doono xildhibaanadu waa hay-adda ugu muhiimsan dowladnimada habka dowladnimada oo dhisan iyaga weeye hay-adda dooran doonta madaxweynaha waa iyaga hay-adda ansixi doonta ama diidi doonta ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu magacaabo waa iyaga hay-adda ama dooran doonta ama ansixi doonta ama diidi doonta wasaaradda uu ra-iisul wasaaruhu soo dhiso marka waxaad garanaysaa waa xuminta ugu muhiimsan dowladnimadeena baarlamaanka marka xil intaa la-eg baa saaran ama baarlamaanka ha ahaato ama guddiyada ka horeeya oo iyagu inay soo baxaan ka shaqaynaya ha ahaatee waxaan soomaali ugu baaqayaa in fursadaas la ilaaliyo 2016 waxaa soomaaliya ka sugaysaa wax qaali ah waxaa laga sugayaa dowlad markii ugu horeysay sida u dhacday dowladdeeda 2019-kii waxaa laga sugayaa dowlad hanaqaad ah oo ka duwan kuwii ilaa hadda ina soo bariyay oo magaca u badnaa inay magac yihiin intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigii gaarka aynu la yeelanay wasiirkii hore ee maaliyadda iyo qorsheynta mudane maxamuud xasan suleymaan oo ku magac dheer mudane cawil inta aynu ku kulmi doono waraysi kan oo kale ah waxaa idinkaga tegaynaa ramadaan mubaarak dhanka farsamadana waxaa iga caawinayay saaxiibkay abuukar bataal aad iyo aad u mahadsantahay.